هو أنت مجالد الله سبحان وضيع كهن شبيهين اللي نيان محابيس تايكه يان عيدا كهدي أي سومالي لان قاتو وحد الله بها أو كدنا هيجا مالمي وجود بيسين وحلا دريمة يدغغي عيدا أو كصعده قلبيت كقبل كصول كرادة أي هرة وشجعي إن أي هاي السنة يعني محابيس تا أو إسكو إلى لنا يعني سي أنا عيدا مدة سومالي لأن وجو قادي ويرفو يجو أسي شوكتا أهم مقالة وجو صوتو بس راكيش سرسرة كم دا أهرج أي قعنت كوه يعني هذا ما حيت هاي وشيدة وجو إني أي كري يين هند هذا محابيس تا يه هنشباد شوكتا ده وربحين تنن هاي نكفر غيننا يجو قلبيت كقبل كصول مالمه وجود بيسين لقى دريمة يدغغيو يديار كرو علادات ayaa uu inta magaalada Las Aanood waxa ay sheegeen inay qorto u dheereyn doonaan maxabiista ay gacanta ku hayaan hadii ba ay ciidamada Soomaaliland qaadaan talaabooyin iyo weeraro ka dhan ah oo magaalada Las Aanood ee xarunta gobolka Sool ku wajahan marar badan oo dadaal xoogan lagu bixiyay in maxabiista lala kala wareego oo qaybta ay Soomaaliland hayso iyo kuwa ayagu hayaan la isdhaafsado ayay ka gacanta agteen garaadada bariga Sool kuwaasi oo sheegay inay isku ilaalinayaan maxabiista ciidamada militeriga ah ee ay gacanta ku hayaan kuwaasi oo aanay u suurta gelin Soomaaliland inay weerar ku soo qaado inta maxabiistan iyo saraakiisha tan sare laga hayo waxa ay sidoo kale intaasii ku dareen inay maxabiistan si wanaagsan u hayaan oo qoysaskooda ay la soo xidhiidhaan iyadoo aanay ka qayb qaadin garaadada iyo waxgaradku la socdaana baahiyahooda iyo dhibaatooyinka ay marti gelinayaan balse ila wareediyo kuwaasi ka duwan oo magaalada Las Aanood laga helayo ayaa sheegaya nolosha iyo caafimaadka maxabiistu in hooseeyo sida oo kale in qoysaskooda sababta kaliya loola soo xidhiirsiya ay tahay in lacag madax furasho looga qaado taasi oo maalin walba lagu xukumay inay bixiyaan lacag $6 ah oo u dhiganta 10,000 oo shilinka Soomaaliland ah lacagahan ayaa ila wareediyadu waxa ay inta ku darayaan inay masaarifaystaan ciidamada halkani ku sugan ee ilaaliya maxabiistan sida oo kalena maxabiistana ay wax ka gaadhaan hase yeeshee aanay u gaarin lacagahan qoysaskooda laga qaadaa sidii loo baahnaa cabashada ciidamada huwanta ah ayaa iyaduna iska soo daba dhacaysa kuwaasi oo sheegaya in aanay haysan wax ay ku noolaadaan sida oo kalena sabab ay isu halgameen aanay ila iyo haatan garanay iyadoo 6 bilood ee ugu dambeeyay laga deerinayay nolosha labadan degmo ee ay haatan huwantu gacanta ku hayso kuwaasi oo go'doon siyaasi ah iyo mid ganacsi ku jira xaaladda iyo duruftuna ay ku adkaatay dadka danyarta ah sidii ay u noolaan lahaayeen hanjabaada iyo hantidaada maxabiista ee dhinaca Soomaaliland ku aadan ayaa ah mid ay isku ilaalinayaan si aanay ciidamada militeriga ah ee galbeedka gobolka Sool si fadhiya u qaadin weeraro ka dhan ah huwanta magaalada Las Aanood kuwaasi oo ay kaga wareegayaan labada degmo ee ay gacanta ku hayaan waxaan ay had iyo jeer ba ku saasinayaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale dawladda ah inay leenayaan maxabiista hadii ay talaabooyin ka dhana qaadaan ciidanka tanina waa mid ka mid ah sababihii ay u diideen in maxabiista Soomaaliland ay hayso iyo kuwa ay hayaan si nabadgelyo loola kala wareeyo markaas ee dhinac kale laga eego inkastoo la kala yahay dawlad iyo shacab waxa la kala hayaa maxabiis labada dhinacba taasi oo aanu dhinacna ugu cagajuleyn karin dhinac kale in uu leenayo maxabiista uu gacanta ku hayo iyadoo Soomaaliland ay hayso rag xasaanad leh iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo sarsare halka ay iyaguna hayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militeriga ah ee Soomaaliland dhinacyada oo kala jooga marka la eego miisaanka maxabiista ayaanay Soomaaliland marnaba ku hanjabin inay waxyeelo u geysanayso maganta ay gacanta ku hayso ee ku soo qabatay diririhii iyo iska horimaadyadii ka dhacayay magaalada Las Aanood muddadii sanadka ahayd ee aynu soo dhaafnay hase yeeshee iminka hanjabaadaha joogtada ah iyaga waxa ka keenaya iyo muuqaalada ay ka soo duubayaan saraakiisha sarsare ee uu ka mid yahay General Faisal Cabdi Boota itaal darro iyo inay isku ilaalinayaan maxabiistan ay gacanta ku hayaan aaminsan yihiin inta ay haystaan in aanay ciidamada Soomaaliland ku soo qaadi karin weeraro ka dhan ah iyaga hase yeeshee taliska militeriga ee Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumadda ayaa qaadi kara talaabo kasta oo ka dhan ah huwanta magaalada Las Aanood iyagoo aan u joojinayn hanjabaadahooda iyo hantidaadaha ay u soo dirayaan dadka shacabka ah iyo muuqaalada ay soo marinayaan baraha bulshada wixii wararaha ka soo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan maandeeq super steel ayaa ku keentay dharkii caruurta ah iyo ragga oo jumlada iyadoo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee fowdo ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.